السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما لين خروح بدن هبين خروح بدن عيد ولا بوقتي جاي وتهي ما وحلي هاي حقو عناطو وبكر محمد عبد الله استاذ سنابي اي اكرم سنتيفيك ان انجلش اونلاين كوليدج ان اصحاب تا ايغلا سوتا استاذ سنامي بلس بيج كيجا فيسبوك ان وعشر كاني لبات اي انكو بلا سنين maanta oo arbaca ah inaan soo gelino bejka asxaabta youtube iyaguna waa maalin kale oo arbaca ah idinkana oo aan ku ballansannahay inaan soo gelino casharada biolojiga gaar ahaan jabtarkan aan bilownay communication and coordination jabtar koowaad ah fasalka 12-aad ee dugsiga sare iskuulada in insha Allahu waxaan niri anagu waxaan u shaqeynaa ilaa 3 hab oo muqaalka dambe qaybta ugu dambeysay aan idinku sheegay waxaan kaga duwanahay qolada kale ee online college-yada ah anagu waxaan sameynaa wax loo yaqaan selling laba nooc boo shaqeynaa selling and learning yaani barasho iyo iibsasho waxaan awood u siinaynaa macallin waliba inuu iibsan karo jabtarka uu rabo oo soo codsan karo afarta maade ee scientific-ga. Macallinka waxaan kala awood u siinaynaa in fasal oo isku xiran u iibsado, waxaan awood ku siinaynaa in aad iibsatid jabtar note keliya ah oo aad u diyaarsan si qurux badan loo diyaariyey oo la khulaasiyey ayaad iibsan kartaa. Haddaa rabtana waxaad iibsan kartaa jabtarka balaas muqaalkiisa oo iswataad iibsan kartaa CD-yadiisa iyo cashiradiisa iibsan kartaa oo buuggii iswata. Waan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan Ramadaan Kariim. Insha Allah cashirkeeni wuxuu noo marayaa qaybtan aan kasoo hadalnay qaybtii ugu dambeysay coordination-kii communication-kan kasoo hadalnay waxaan ka hadlaynaa structure and function of nervous system. Structure and function of nervous system of nervous cells ayaan ka hadlaynaa insha Allah duu ila iraado marka waa qaab dhismeedka iyo shaqada unugyada ma aragtaayo nervous cells ka BNS ka iyo labada qaybood ee soo qaybada nervous system ka ee ahaa CNS iyo BNS labada qaybood aan u soo qaybinay CNS waxaan u jeedaa central nervous system peripheral nervous system BNS labada qaybood oo jamacsan waxaa la isku yiraahdaa neuroglia magacooda guudsan weeyo inta kadib students the nervous cell or neuron waa la dhihi karaa nervous cell na waa la dhihi karaa unug nerveedku waxaa la yiri waa halbeega aasaasiga ee shaqeed ee systemka nerveha marka waa unug isla mar ahaantaana gudbiya xogta yaa xogta gudbiya nerve impulsiguna ma aragtaayo dhambaalka nerveedna waa dhambaal ma aragtaayo electricate kaas oo lagu gudbinayo nerve fiber-ka dunta nerveha lagu gudbinayo neuron-ka marka wuxuu ka kooban yahay qayb loo yaqaan cell body iyo qayb loo yaqaan dendrite cell body iyo dendrite neuron-ada qaar ayaa waxay u dheer yihiin dendrite-ka ayay u dheer yihiin liifadooda axon walbana waxaa ka buuxa specialized cytoplasma ka buuxda oo loo yaqaan exoplasma ayaa ka buuxda marka intaas hadii fahankeeda aan ka soo laabto oo aan tafsiiriyo hadalka meesha noogu qoran waxaan leenahay the nerve cell or neuron unug nerveedka ama neuronka is the basic functional unit of nervous system is waxa waay the basic functional waxa waay waa qayb shaqeedka aasaasiga ah unit ee halbeega
of nervous system system ka neerbaha ba. It is a cell wa unu which kaaso is modified wax ka bedela to transmit so u gudbiyo impulses u gudbiyo a nerve impulse dambal nerveedku is an electrical signal wa hawaye electrical signal wa ishaara danaweed baa dhaha electrical signals that is kaaso transmitted gudbiya oo xogti ku dhex gudbiya along a nerve fiber wuxu ku dhex gudbiya dhinacyada ma aragtaayo liifada neerfaha the neuron consist of wuxuu ka kooban yahay cell body qayb la dhuhu leeyahay oo loo yaqaan centron barki doona an extension is uu leeyahay oo called la yiraahdo dendritis extension is leaf of yarayal in some neurons neuronada qaar one of the dendrite mid kamid ah dendrite yadu is elongated ayaa u dheer to form say u sameeyaan an axon say u sameeyaan leafad say u sameeyaan an axon say u sameeyaan cell baadiga marka la tilmaamayo qaybtan hoosu nuugu yaalaawe qaybta hoosan ku arki doona waa kana cell baadiga dendrite-na waxaa la ahaa leafad yaryaasha saa loo yaqaana qaybtana waxaa la dhahaa cell baadi baa la yidhahdaa cell baadi way haddii aan hore usii socono wuxuu yidhi marka each axon walba is filled with waxaa ka buuxa specialized cytoplasm ka buuxa oo la yidhaahdo exoplasm baa la yidhahdaa which is usually taaso badanaa continuous cytoplasm of the cell body oo ku dhex soconaysa ama sii socodsiinaysa ana waxay ku dhex soconaysaa leh cytoplasmka cell body-ga ayay ku dul soconaysaa jir unugeed baa la dhahaa cell body the axon leafadu is bound by a thin membrane waxaa ku dahaaran lakab khafiif aha ku dahaaran which continues its plasma membrane taasoo sii socodsiisa xuubka balaasmada of the cell body ee unug jireedka the axonka is an eternal enclosed wuxuu u dhawaanayaa macnaha waxaa ku dahaaran leh a fatty sheath waxaa ku dahaaran gal dufineed baa ku dahaaran gal dufineed oo colored la yiraahdo myelin baa la yiraahdaa waxaa ku dahaaran gal dufin baa ku dahaaran gal dufeedaasina waxaa la yiraahdaa myelin baa la yiraahdaa or ama medullated sheath baa la yiraahdaa ahay the myelin sheathna wuxuu ku macnaha waa lagu wareegsan yahay the myelin sheath is surrounded waa la wareejiyaa wuxuu wareejiyaa by neurolemma ku wareegsan wey neurolemma ayaa ku wareegsan way qaybaha hoosay ku qoran yihiin oo waa kana myelin sheathkii waa kaasaa waa lakabkaas ujeedaa maxaa marka maalinta lakabkaasi waxaa ku wareegsan marka fiiri neurolemma wareejinaya marka neurolemma ayaa wareejinaya ahe saas wey okay neurolemmada meesha naga soo galaysa weya way the myelin sheathana saas wey which is taaso is ah the membrane xuub ah of the Schwann cell oo ah xuubka Schwann cell ah unug Schwann-eed unugu Schwann cell ah macnaha Schwann cell-ku asagu intuu ka imaanayaa marka ugu horeysaba neuroglimigaha maagtaayo CNS-ka markii la yidhaahdo neuroglia waxaan dhahnay wada jirka BNS iyo CNS-ka wada jirkooda waxaa la yidhaahdaa neuroglia baa la yidhaahdaa inta ugu badan CNS-ka waxaa ka baxda afar unug waxaa ka baxda afar neerfaa ka baxda afar unug neerfeed baa ka baxda
halka biya nasna ay ka baxdo laba neerfa unugaad baa ka baxda. Afartii marka hadii aan samayno on samaynina way hadii aan aadno PowerPointiga laano bal sameeya waxay noo naqanaysaa marka waxaan dhahnay magacoodu guud ay kulansanayaan baa waxaa la yidhaahdaa baan dhahnay neuroglia. Neuroglia-da marka neuroglia-da ama ganglion cells-ka ama waxaa la dhihi karaa ganglion nervous-ka ganglion cells-ka alika labay marka u kala baxayaan waxay kala naqanayaan CNS iyo waxay kala naqanayaan BNS. Waxaan u socdaa ogow waxaan u socdaa shawaan cell meesha uu ka imaaday inaan ogaano unugyada shawaan cells-ka meesha ay ku jiraan inaan ogaano rabnaa. CNS-ku afar qaybood afar cell baa ka baxdaa dhahnay oo nerveyaal ah. Maxaa ugu horeeya mid la yiraahdo waxaa la dhahaa ebindeymal cells la yidhaahdaa. Ha waa ebindeymal nerve cells la yidhaahdaa ebindeymal. Tan labaadna waxaa la yidhaahdaa ama waxaa ku cafwan waxaa markaa noo labeenaya dheh waxaa noo labeenaya qayb kale oo la yidhaahdo astrocytes. Waxaa u soconaa studentis inaan shawa maagtaayo aan soo saarno shawam cells astrocytes. Qaybka saddexaada jirto oo la yidhaahdo ayadana oligodendrocytes waa qaybtii saddexaad. Qaybtii afraadna waxa waaye microlgia. Okay. Way, qaybtan kale marka shawaan cells-ka marka intay soo galayaan marka BNS-ka qayb ka mid ah waa shawaan cells-ka. Waxaa la dhahaa satellite qayb la yiraahdo waxaa la yiraahdaa satellite cells iyo waa kana marka meesha u socday waa kana hadda imaanay shawam cells marka it's here waa kana marka waxaan waxa ka soo galayaan marka qaybahaas ay naga soo galayaan marka okay now aan u laabana qaybteenay qaybtan keep noo dhexo soo laaban doona way. Marka waxaan leenahay shawam cell bad laakiin leys waxay dhacaan baa dhahnay in intimate contact with axon macnaha waxay xiriirdooda leeyihiin axonka ay xiriirdooda leeyihiin. The shawam cells ayaguna secretes waxay soo deeyaan the myelin sheath. Shawam cell iyo waxa ay qabtaan aan isla aragno khaywaha aan soo hadda soo bixinay bal aan fiirino shaqooyinka ay qabtaan mid walba shaqada ay qabato. Okay, marka inaan xaq ku sawirinaad ku qoraa iga la qorax badan meeshaan aan ku qoraynaa marka meeshaan aan ku qorno mid walba shaqadu qabto. Okay, in CNS-ka dabcan waxaan dhahnay waxaa ka baxda afar cell nerveda ka baxdaan dhahnay afarti cell nerved ayaan ka hadlaynaa kadibna waxaan ka hadlaynaa nerva BNS-ka asagana si markaas aan ugu imaano ilaa shawam cells aan ugu imaano marka okay waxaan ka bilaabaynaa qaybta la yiraahdo microglia.
هذا حقين جبنا مقرقلية وحن أصعنا إن نسوق وقالنا شوان سنسكا شقدو ذا إيا قيوهان نرقلق دي ليدا هذا سي أنس كي بيان سلو كالقاضو خيوها مادام يكا فرعمان خيب كاسترحي قبطا وربنا إن أغانو برطا مرك ليدا هذا إن مقرقلية مقرقلية وميك مقرقلية نواجرتا وإيمانيسا مقرقلية أوكال حدان سوق هذا المتصاليان وحالي هذا و the brain system are the brain an immune one و the brain immune cells one و unuqiyad maskaxda ee difaaca u ahay marka dhaho microglia waxaan waxa ku keenay waxa tahay shawam cells ah wuxuu naga soo galay bns maadaama bns aan tilmaamaynaa waxa u baahanay inaan tilmaamno cns that's why kala u sharxayna ee fancy margin marka iyagu shaqadooda maxay tahay shaqadooda marka waxay tahay to protect inay difaacaan maskaxday difaacayaano it maskaxda aan ka soo qaadano waxay ka difaacayaan marka against injury ma waxyada maskaxda ku iimaanaya ayay ka difaacayaan against injury ha waxyada ku iimaan laha and diseases iyo cudurada ku dhici laha maskaxda ayaga difaacayo taas waa maxay waa microglia xeerta labaad aan fiirino astrocytes ama waxaan dhigi karnaa waxay ahayd astrocytes oo maa qeybta labaad astrocytes ay ahayd ama waxaan dhigi karnaa microglia waxaan dhigi karnaa microglia aan dhigi karnaa oo meeshii mic ahayd waxaan ka dhigi karnaa mac ayaan ka dhigi karnaa ayaguna muuqaalkooda marka hore a star shaped ha muqaalkooda xidigta ay shabahdaa xidigta ay shabahaan shaqadooda maxay tahay marka shaqadooda waxay tahay maintenance waxay joogteeyaan qoladaani nervous system kay joogteeyaan system ki nervaha waxa joogteenay iyaga nervous system ki ay joogteenayaan ha waxay joogteenayaan nervous system ka عفوا وحان دهنا وحي جوكتينيا عفوا عفوا كجرو نيورونيس ووكين شقادة اي قوانا يا نيورونا دا اما نهر بس شقادة اي قوانا يا اي جوكتينيا نو او هدانا اي قوانا يا ووكين environment environment مركا هدانا وصو قدبنا قيبتان كالا اي ليلة هدو مركا qaybtan waxa naga soo galaya marka anaga waxaan u socono waa shawam cells marka ana marka waxay isku shaqeeyeen xeerta la yiraahdo ependymal cells ay isku shaqeeyeen oo maxay tahay shaqadooda waxay ku shaqaleeyeen creating inay awuraan waxay awurayaan dheecaanka loo yaqaan CSF oo ah cerebral spinal fluid cerebral spinal fluid ne awuraan marka shawam cellsku iyagu waxay ka qayb qaadanayaan inay awuraan CSF kaas inay awuraan bay qayb ka qaadanayaan marka okay hadan 10 keen usoo laabano 10 keen hadan usoo laabano shawam cells waa ka marka okay waxaan dhana marka shawam cells sidoo kale waxay soo deeyaan myelin sheets soo deeyaan galka myelin bay soo deeyaan the myelin sheetsna xitaa way kala jabayaan baa la yiri is also xitaa broken waa la kala jabinayaa at 1 mm intervals markasto ay gaaraan 1 mm markay dhaqaaqaanba waa la kala jabinayaa by constriction iyadoo la kala fujaa iyadoo ana la kala jabinaa macnaheedu waxa la yiri way kala jabayaan by constriction iyadoo la kala jabinaa iyadoo macnaheedu uu kala baraayo waa la macnaheedu waxa kala baraayo ena kala bare waxa ka aydo kala baraayo kala bare lagu magacaabo notice of Reinveer notice of Reinveer ayaa kala baraayo ana marka 1 mm dhaqaaqaba uu kala barmaayaa aan aragna marka oo waa kana markasto 1 mm dhaqaaqaba uu kala barmaayaa markaysa uu kala barmaayaa kala barkan uu kala barmay myelin sheetka
دحران وحا كسم اسمه يا وحا لدها مركا node of Ranvier لدها مركا وحا لدها node of Ranvier هل يلا ده باكا ماشي سامرك وحا كسم اسمه يا روي ماشي سي وحا كسم اسمه يا اوكي هذا نقيت انا سو لاونو وحا وي مركا ان انت كدب ان وحا سو اغاني مركا node of Ranvier ان سو اغاني the node of Ranvier لك هيلب وحي عاوينيا مركا to propagate the nerve impulse and speed up waxay sameeyaan propagation ay ka qayb qaadanayaan sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan inuu xawaareeyo gudbida dambaalka gudbinta dambaalka la gudbinayo in si dhaqso ah loo gudbiyo ayay ka qayb qaadanayaan the myelin sheaths helps ayaguna waxay caawinayaan insulate the axon la fahmi in insulation lagu sameeyo axon-ka ay qayb ka qaadanayaan marka Ranvier-ku maxay qabanayaan laba shaqo qabanayaan waa inay propagate ku sameeyaan labo hadana ay xawaareeyaan transmission impulse kala sameeyaan labada ayay noo qabanayaan marka the neuron is neuronoduna at describe it wala qeexa as waxa lagu qeexa unipolar ahaan hal polar lay iyo bipolar laba polar lay iyo multipolar iyo polar badanayaan lay marka la sameeynaayo marka unipolar iyo bipolar iyo multipolar marka la sameeynaayo la iska ma sameeynaayo waxba loo tixgelinaya waxa la tixgelinaya how many dendrite this project from the cell body inta dendrite project ayaa marka dhinac ka jirta cell body ga ama ayaa ku taala liifada axon-ka meeqa ku taala oo ma aqtaayo dendrite ku taala la fiirinaayo inta dendrite ee ku taala ayaa la tixgelinaya ayaa la eegaya way hadii aan fiirino marka qaybta aan fiirino unipolar iyo bipolar hadii aan fiirino bal meeshaan fiiri dendrite kan in qaybta kore aan ka bilowno waa unipolar tusaalehaan hadda kan oo kale ms dendrite uu leeyahay haddana oo dendrite ku leeyahay cell valley waa kana fiiladan liifadan waxa la dhahaa axon baa la dhahaa marka leefadan waxa la dhaa axon kan waxa la dhaa nerve ending ama wax dhig kartaa baal yarayaal kumaan waxa la dhig karaa baal yarayaal dendrite ka marka waxaan dhahaynaa si aan u ogaano unipolar iyo bipolar iyo multipolar saa u kala saarno waxaan rabnaa horta hore waxaan eegaynaa dendrites kan eegaynaa marka dendrites waa imisa hadda marka dendrite kan fiiri kan meeqa dendrite uu leeyahay dulsa dendrite uu leeyahay kan wuxuu leeyahay terminal dendrites oo kor iyo hoos kala aaday ee wuxuu leeyahay dendrite kale oo qeybtan aaday qeybtan waxa si aaday anada dendrite dad marka maxuu noqday multipolar marka kana waxa la dhahaa multipolar kana waxa la dhahaa bipolar kana waxa la dhahaa unipolar sasa marka loo kala qaadaya noocaasna waa loo kala qaybin karaa marka ha labada nooc loo kala qaybin karaa the dendrite ma leef dareyashu of the cell body ee jir unugeedku make contact with neighboring neurons waxay xiriir la sameeyaan neuronada oo u dhow bay xiriir la sameeyaan in the central nervous system ee ku jira CNS-ka ku jira waayel halka terminal dendrites kun at ay dhacayaan the end dhamaadka ay dhacayaan of the axon ay dhacayaano ama at dhacade the end dhamaadka dhaca of the axon ee axon-ka dhamaadkii dhacana make contact waxay xiriir la sameeyaan effector organism-ka ay xiriir la sameeyaan marka wala kala qaaday markaysa dendrite-ka waxa la yiri dendrite hadda waxaan soo aragnay terminal dendrite iyo waxa aragnay dendrite terminal dendrite wuxuu isaga xiriir la sameeynaa intee dendrite kan intuu xiriir la sameeynaa dendrite wuxuu xiriir la sameeynaa cell body-ga ee neuron-ka u dhow boodda la sameeynaa ayaa ku jira CNS-ka terminal dendrite isagana wuxuu sameeynaa wuxuu dhacayaa dhamaadka liifada maagta neerfaha u dhacaya wuxuu xiriir la sameeynayaa effector organism oo xiriir la sameeynaya several neurons ayaa link up isku dhigaya ayaa midoobaya to transmission ugu gudbiyaan impulse ugu gudbiyaan oo farab ay ugu soo qaadaan sensory organ xibinta wax dareenta xibin dareemeedka ay ugu soo qaadaano to ay u geeyaan CNS ay u geeyaan and also xitaa farab waxay ka soo qaadayaan central nervous system ka soo qaadayaano effector organ ki ay geeynayaan marka effector organ ka ay geeynayaan ah 10 kan iyo labaad chapter kan koowaad halka inuu joogo
وبالله توفيق، رمضان كريم.